kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada warbixin gaar ah oo kaga hadli doona 25-ka ciyaaryahan ee dabcan ugu caawinaada badan uguna guulasha badan wadar ahaan markii laisugu daro tan iyo bilowgii qarnigan ama dabcan qarniga 21-aad. Waxaan ula jeednaa laga soo bilaabo sanadii 2000 ilaa dabcan ilaa iminka ku jira sanadkan 2025-ka ciyaaryahan ee goolasha ugu badan ku lug yeesheen waxaana loo xisaabaa isugu daray goolashay caawiyeen iyo sidoo kale goolashay dhaliyeen. Waxaan xogtan kasoo xigana shabakada caanka Transfer Market annagoo ka bilaabi doona warbixintan kaalinta 25-aad ilaa waxaan ku geyn doonaa kaalinta 1-aad. Kaalinta 25-aad waxaa ku jira weeraryahanka Belgium-ka Dries Mertens oo haatan u ciyaara kooxda Napoli. Qarniga 21-aad wuxuu ku lug yeeshay 426 gool waayihiisa naadi iyo markii laisugu daro xulka waxay ka dhigantay 238 gool dhaliyay iyo 188 gool caawinaad ka geystay isagoo muddadaas ciyaaray 688 kulan. Waxaa kaalinta 24-aad ku jira halyeyga Holandeeska ciyaara isaga fadhiista Robin van Persie kaasi oo dabcan ku lug yeeshay qarniga 21-aad 438 gool waayihiisa xul iyo naadi markii laisugu daro 322 gool ayuu dhaliyay 116 gool caawinaad ka geystay wuxuuna ciyaaray 694 kulan. Kaalinta 23-aad waxaa ku jira saaxiibkiisa Arjen Robben legendigoon Hollandeeska isagana waayihiisa ciyaarad markii laisugu daro xul iyo naadi wuxuu ku lug yeeshay 439 gool qarniga 21-aad wuxuu dhaliyay 246 gool 193 gool caawinaad ka geystay 703 kulan ayuu Robben ciyaaray. Kaalinta 22-aad waxaa ku jira Super Frank Lampard oo haatan tababar u ah kooxda Blues waayihiisa ciyaaray qarniga 21-aad oo kaliya markii la dhaho Frank Lampard wuxuu ku lug yeeshay 444 gool hadii la kala qaado waxay noqonayaan 276 gool uu dhaliyay iyo sidoo kale 168 gool caawinaad ka geystay waa markii laisugu daro naadi iyo qaran sidoo kale wuxuuna ciyaaray Lampard 874 kulan wadarta guud. Kaalinta 21-aad waxaa ku jira Argentinaska wiil kubadda ciyaara Gonzalo Higuain oo ku lug yeeshay qarniga 21-aad 449 gool wuxuu dhaliyay 306 gool 113 gool caawinaad ka geystay asigoo dabcan ciyaaray 698 kulan. Kaalinta 22-aad waxaa ku jira legendiga Dutchka Derek Kuyt oo ciyaara isaga fadhiista isagana wuxuu ku lug yeeshay 461 gool qarniga 21-aad 297 gool dhalashay iyo 164 gool caawinaad ka geystay asigoo ciyaaray 804 kulan. Kaalinta 19-aad waxaa ku jira Edinson Cavani oo isagana dabcan ku lug yeeshay qarniga 21-aad 469 gool 389 gool dhalashay iyo sidoo kale 80 gool caawinaad ka geystay asigoo ciyaaray 668 kulan heer naadi qaran markii laisugu daro. Kaalin 18-aad waxaa ku jira David Villa oo isagana dabcan Isbaanishkan ku lug yeeshay 473 gool wuxuu dabcan dhaliyay 386 gool 87 gool caawinaad ka geystay wuxuuna ciyaaray 740 kulan. Kaalin 17-aad waxaa ku jira halyeyga Bosniyaanka haatan Romo ciyaar Edin Dzeko kaasi oo dabcan ku lug yeeshay qarniga 21-aad 475 gool wuxuu dhaliyay 334 gool isagoo caawinaad ka geystay 441 gool wuxuuna ciyaaray 697 kulan. Kaalinta 16-aad waxaa ku jira Thomas Muller oo kooxda FC Bayern Munich weli u ciyaaro wuxuu ku lug yeeshay asagana 475 gool 251 gool dhalashay iyo sidoo kale 254 gool caawinaad ka geystay asagoo ciyaaray 665 kulan. Kaalinta 17-aad waxaa ku jira legendiga ciyaara isaga fadhiista Ivorianka Didier Drogba oo ku lug yeeshay qarniga 21-aad 483 gool wuxuu dhaliyay 352 gool asagoo caawinaad ka geystay 131 gool wuxuuna ciyaaray 750 kulan heer naadi markii laisugu daray iyo qaran. Kaalinta 14-aad waxaa ku jira legendiga Jarmalka ciyaara isaga fadhiista Miroslav Klose oo asagana qarniga 21-aad ku lug yeeshay 485 gool 324 gool dhalashay iyo 161 gool caawinaad ka geystay wuxuuna ciyaaray 767 kulan. Kaalinta 17-aad waxaa ku jira Brazilianka awoodda badan Hulk oo ku lug yeeshay 485 gool qarniga 21-aad wuxuu dhaliyay 307 gool Hulk wuxuuna caawinaad ka geystay 178 gool sidoo kale tan wuxuu ciyaaray 601 kulan. Kaalinta 22-aad waxaa ku jira daawadayaasha qiimaha badan Neymar Junior oo dabcan qarniga 21-aad ku lug yeeshay 495 gool wuxuu dhaliyay 305 gool wuxuu caawinaad ka geystay 190 kulan asigoo ciyaaray 501 kulan heer naadi heer qaran markii laisugu daro. Kaalinta 21-aad waxaa ku jira legendiga Dutchka weli kubadda cagta ku guda jira Klaas-Jan Huntelaar oo dabcan ku lug yeeshay 497 gool qarniga 21-aad wuxuu dhaliyay 399 gool wuxuu caawinaad ka geystay 97 gool asigoo ciyaaray 714 kulan. Kaalin 10-aad waxaa ku jira Faransiiska haatan Real Madrid weerar kaga ciyaaray Karim Benzema oo qarniga 21-aad ku lug yeeshay 513 gool 337 gool u dhalshay iyo 176 gool u caawiyay iyo asigoo ciyaaray 735 kulan heer naadi markii laisugu daray iyo qaran. Kaalinta 9-aad waxaa ku jira legendiga Afrikaanka Cameroneska ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o oo ku lug yeeshay qarniga 21-aad 524 gool wuxuu dhaliyay 408 gool 116 gool caawinaad ka geystay wuxuuna ciyaaray 805 kulan waayihiisa naadi iyo qaran markii laisugu daro. Kaalin 8-aad waxaa ku jira Wayne Rooney legendiga Manchester United Ingiriiska ku weyn wuxuu ku lug yeeshay 543 gool asigoo dabcan dhaliyay 364 gool 179 gool caawinaad ka geystay
سديد بقول لحدن أفر كورن أيو عيار مكل السوق دارو هير نادي هير قرن كالن تدباد وحكو جلا جندي كوح دمان ستي أجنتيناس كسير جي كون أغويرو أو كل ويشم بقول أفر تنشن جول دي لك لقادو حين نقول نسا أفر بقول تواني أفر جول لشكون أغويرو إي بقول صدني كو جول عونات كجيس تأسقو عياري تدباد بقول صدني سدح كورن هير نادي قرن مركل السوق دارو كالن تلحاد وحكو جلا جندي فرانسيسكا ثير هنري أو دمعا كل ويششم بقول كنت نسقال جول وحو دليه سدح بقول لحدن نسقال جول وحو عونات كجيس تبقول السقاشن جول أسقو عياري تدباد بقول تواني لح كورن وأي سيحول إن نادي مكيل السوق دارو كالنت الشناد وحكو جرب لوندويسكي لجندي بولشكي أفسي بار منجن هاتن وعياره وحو كل وياش اللح بقول أقول لوندويسكي أفر بقول لحدن اللح قول الشيء يسوك بقول صدن أفر قول عوانات كجيستي أسقو عيار اللح بقول سقاش نسديت كورن كالنت أفراد وحكو جلو سوارس لجندي يورغواي هاتن كترسن أفسي بارسلونا وحو دمعن كل وياش تدوا بقول تواني أفر قول أسقو دلي أفر بقول كنتن سقال قول وحو عوانات كجيست لوا بقول كنتن شن قول أسقو عيار تدوا بقول تواني سدح كورن قالن سدحاد وحا كو جلا جندي سويدش كهاتن اي سي مالها كو سوغان سلاطة ابراهيموفيتش او كلو غياش قرنغا كو لواتناد او كلي تداو بقول تماني تداو جول وحو دليه شم بقول لواتني كو جول سلو كالتن حو عاونات كيستي بقول سغاشن الليح جول وحو نا دبعان عيار سديد بقول الليحن كولان مركي لسوغو دارو هير نادي اي سلو كالت هير قرن قالن تلاباد وحا كو جرى كريستيان رونالدو oo dabcan qarniga koo ilaatanad ku lugu yeeshay 985 gool 787 gool dhalshay iyo soo ka 218 gool caawinaad ka geystay asagoo ciyaaray 1004 kulan waxa kaalinta koowaad ku jirayna Messi oo dabcan ku lugu yeeshay qarniga koo ilaatanad 1014 gool wuxuu dhaliyay 699 gool wuxuu caawinaad ka geystay 318 gool wuxuu ciyaaray 861 kulan waa markii la isugu daro waayihiisa heer naadi iyo soo kala heer qaraawadayaasha qiimaha badan guud ahaan xogtaana kaga hadeen qarniga koo ilaatanad ciyaartooda goolasha ugu badan ku lugu yeeshay markii la isugu daro heer naadi heer qaran intaasan ku soo ilaalinayna ayo dabcan xogtaan isbeddel ay ku dhici karto markii laga cabir qaato caawa kulamada ciyaar doonaan kooxaha Barcelona Atletico Madrid soo kala Juventus soo ciyaar doonta waxay ka dhigantay CR7 hadii uu gool dhaliyo ama gool caawiyo dabcan tiradiis xisaabtoo si kordhi doonta si lamada ninka uu magacaabo Lionel Messi asagana hadii uu gool dhaliyo dabcan ama hadduu caawinaad geysto xisaabtiis way si kordhi doonta kama nambarna Luis Suarez asagana caawa kooxda Barcelona uu ciyaar sadarta saddexdan wararihan xogtaan aan soo kordhin caawa hadii uu gool dhashaan isbeddel ayaa ku dhici karo fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kiisa subscribe sar like share comment ka marno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.